سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته هل كنينا واتارتي في داو وذي كسو دو هذا برامش كيني وحوي دينو غال كشاكنا قد بضع وريا وعلى لديكاين عريدك وحاو قد بيشي سعد يونس الله قد جذير وعي مريها يوي جراء. يجراء مدل قيدة سراواء وحيد أو عضيب دورنا بلها مديرين كالسومالي لان بيريه هابرت على يسب الله داي مدحوين بيح أو سانقاط يعيل كان يوكي baaniyaallo iyo badcabadeed isku begdooxay biyodhexdood oo shiixa waade oo looga o'ay gudaha magaalada beledweyne william ruuto oo u dabaabo xidhan inuu ishoggolaysiiyo abii axmed iyo xasan sheikh maxamuud cabdikhani caatee iyo fariid oo laga soo raray jabuuti iyo kulamo uu la yeeshay inajaabiiriya cadda gudea iyo weliba hay-adda ekawo oo u yeedhay wasiirka duurista iyo gaadiidka cirka soomaaliya wararkaasi iyo wararka oo dheeraada ayaanu diihana ee ku soo dhowaada barnaamijkeena ورگرین مهم حمله دا المستقبل مستقبل حج جی عمره دا و ربطان سامین ایسا ک عمری سیگا ولا له دون این إيه لوگ عمری واردین تو دیه رده دا کو آن اودین دهان إيه اما کو گریو دی و حیکو سامین ایان سنت کن خیم دیبس اونا کلا چمن سید دیوانگری تلو کلا هریا ادیا دون این إيه لوگ عمری واردین تا کلا عید تلفن داشت دا مقدا dowladaha soomaaliya iyo bidoodka kenya oo haddana oodu u kala rogan tahay ayaa si weyn ugu loolamaya hogaanka sare ee ururka midooda afrika iyada oo la naawilayo in doorashada la qabto bisha februaayo ee guga soo socday labaatan shan iyo labaatan danjiraha soomaaliya uga ceelaya dalka etoobia ninka magaciisa layidhi cabdilaahi maxamed warfaax oo si buuxda u matelaya dowladda soomaaliya ayaa maanta xarunta midooda afrika ee ceelka arda sababa كذا قيم قلي كل <سؤال> أنك لا بيا لباتنات أو قلها فين تورو كم يدعو أفريقيا كأس ديرة دلقو ساري دورا شد عصف قلها وكان كسرى لقو هذا إن هيدا هذا جوجا إن هيا زير قريمة هذي بعد عيد يا أنا قدومي ها قد كفرين تعور كم يدعو أفريقيا نك مقيس الله يد دكتور محمد ساري مقلد أيها السقراط أبغى كسب عندي كي يورب عند ما يسترن أو قد كسب تتوه جلب أبته ديار قرب قلوا قد دورشة مهم كاه soomaaliya oo goor horeba si rasmi a u shaacisay inay u beratami doonto hogaaminta midowda afrika ee guyaasha labaatan shan iyo labaatan ilaa labaatan sagaal iyo labaatan ayaa dhankeeda abaabul xooggan iyo diyaargarow ugu jirta doorashada guddoonka sare ee ururka midowda afrika taasi oo la horaa qaadi doono bisha februayo oeguga labaatan shan iyo labaatan danjire warfa ayaa shirkan ka jeediyey hadal tiro dhinacyo badan taabanaysa isagoo si gaara ugu nucnucusaday in dowladda federaalk soomaaliya ay rajo weyn ka qabto hanashada hogaaminta ururka midowda afrika islamarkaana uu ka mid yahay qorshayaasheeda u degsan sidii loo dedalgelin lahaa howlaha loo igmadae ururka midowda afrika iyo sidoo kale xaluhalidda qulqulatooyinka ka taagan qaar ka mid a dalalka afrika sidoo kale waxauu intaa ku biiriyay in xukuumadda soomaaliya soo dhoweynayso warbixinta diyaargarowga doorashada ee ay guddida soo bandhigtay isagoo tibaaxay muhiimadda ay leedahay in haweenka qaaradda afrika xilli loo siiyo inay ka mid noqdaan hogaamiyaasha ururka midowga afrika iyo kaqaybgalka doorashada soo fool kale

iyana waxaa muddooyinka u dambeeyey laga dheehanayay baraha bulshadu ay ku loolanto ciidamo wata gaadiidka dagaalka oo kale o lagaa kuwaaso ka soo jeeda beelaha barjaclo isla markaana kuququlaya jiidaha horee gobolka sool إذا ما دنا الله مجاب عي إس إس بي أي على شيء جاي هنا يكون فوق <applause> جيهين سيدا يحوجين لهايان أما يتاقي تقول جيهري لهايان إذا ما دنا برا هبرج على يسوتي قاشان كجاك جيرات ديجا ما دنا مزق بقول فرس ليال قرلوت قل قل إن عبد دون برا هذا دير بل عمر بقدر كين فدحون جوز وين قد هالي بور ليين تعيسا ciidamadan ayaa ku gaashaa naameesiyada kale ologaayee hubka kuwaasu ay weheliyaan gaadiidka dagaalka oo yariya weynbaleh islamarkaana ay dheer yihiin ciidamo xoolo ay sahayan doonaan ciidamadaasi oo geel leh oo adhi leh oo lo' leh oo biyo leh oo baad leh geesta kale haabada weyn ee magaalo xeebaadka gobolka saaxil ee berbara ayaa haatan laga dareemaya dhaqdhaqaaqa hubka beelaha habarjaclo uga soo degaayo majaasi kaasoo hubka culus leh hfuudo hubka darandooriga u dhaca leh oo qoryaha gawaadhida la saaro leh sidoo kalena gobolka togdheer iyo deegaamadiisa ayaa si weyn looga dareemaya isubul adka iyo weliba isu habarwacashada beelaha habarjalo kuwaasoo haatan xaalkoodu yahay gabaygii ahaa belay doorkan maanta ah adaan daacad kuu ahay samana waa isu dihinnahay gabadh iga dambayso ii doona weeyaan lama garanayo waxaa haatan keenay inay beelaha habarjalo si toosa ugu hoobtaan furimaha hore ee gobolka sanaag isla jeerkaasna ay meejaasi u dumaan ciidama taag iyo tukurle ولیار کار نگرانی شدن و ترتیبی و حمانت کرد عید دور لبلاها شغله عیل کار گیز مذا بلارن الله صاب بلاي الله صاب بوري آب بدم بدي آب بلقدي الله صاب بوفي آب الله و قدي مذا شن ایوحل کل وریگی وزیر کل عزگی وزارت دخیبه یجلا بشه دکلون کم حمود ورسام wasiirkan ayaa teer iyo intii la magacaabay oo haatan ku siman muddo halka laadhiya waxaa la dheehanayay iyada oo la wado kabadbadin bulhaan amaangeel sarawaab ah cirbixin odayeyn baaqyo is-debajooga iyo waxyaabo badan oo lagu muunaynayo ama lagu majeeranayo ama lagu mardaadinayo maxamud warsamo jaamac oo mar ahaan jiray afhayeenkii madaxweyne biixi مر لباد نعل سو ولين جري وزير كحجان كه أتن لقد جاي وزير بوحة إسقى أبرتن كي قراء وكيلة سمرلان ويسكود جاي إنه كم من نقطان أوجي دهان بعه أفق عيد الدري كي يوم مركز يوجه رئيس لقرا سو بحاي قريه ديق أن كي هري مقالة عري قاب يحرن تقبل كزناد إلى أي حد أي يكون رئيسا نكلا يرادم عمود وزمجع مع سيد لوجو لها وحوي هاي وهاين بع waxaa la arkayay ganacsato dadweyne tirabeer ah bulshooyin kala duwan iyo dad camaaryal e ama biyo maanya kuwaasoo leh wasiirkeenna ha noolaado waa wasiirkeenna ha noolaado ninkan ayaan la garanayn waxa uu dheeryahay raggii uu hore u magacaabi jiray madaxweynaha jumhuuriyadda somaalaa muuse bidux cabdi iyo weliba waxaa dadka loogu raafayo ama loogu socodsiinayo iyo waxa ugu wacan geeda sarawaabka intaasi la eg weli halkaad nagala socotaan waa taltiv wararka ka imanaya magaalada dogobdhe ee gobolka sanaag ayaa shaaca ka qaadaya in halkaasi laga deebiyey ama laga dareeriyey sidoo kalena dabada lagaga dhacay beeshii sacad yoonis ee halkaasi cawsanaysay waxay wararku sheegayaan inay goobtaasi la wareegeen maamulkii ezasi islamarkaana ay ku wargeliyeen beesha sacad yoonis inay ka tagaan dhowr meelood oo ay wada degaan beelaha ugaaryahanaaleeye axmed iyo weliba sacad yoonis wararku waxay tibaahayaan inay baahiyeen qolyaha ugaaryahan ee halkaasi ku sugan inay weerari doonaan magaalada ceerigaawa islamarkaana ay majaasi gacanta ku dhigi doonaan sidaana uu maamulka s c ku noqon doono laba gobol iyo badh wararka aanu majaasi ka helayno ayaa biniixinaya in maamulka s s khaatumo uu utoogahayo in marka uu mahoobiyo guud ahaanba gobolka sanaag ay dowladda dhexe ee dalka soomaaliya ugu deeqi doonto maamul madax bannaan oo la tartamo maamul goboleedada puntland galmudug hirshabeelle banaadir koonfur galbeed iyo jubbaland waxay sheegeen <laughs> inay sidaasi ku noqon doonaan saddex maamul oo la weliyo beelaha daaro saddex lagu sheego hawiye iyo weliba mid ay leeyihiin niman kala yahahado raxan weyn ilaa iyo hadda lama sheegin wax tallaabaah oo uu qaaday maamulka madaxweyne biici iyo weliba maamulka ka taliya gobolka sanaag hore ayay ku dhawaaqeen maamulka catatabka ee bariga gobolka sool inay dugsiyo tababar ka fureen duleedka deegaamada jiideliya fuqi fuliye iyaga oo tilmaamay inay goobahaasi noqon doonaan meel lagu carbiyo maleeshiyadii gacanta ku dhigi lahayd ama moraduugi lahayd guud ahaanba gobolka sanaag geesta kalena waxaay ilaa hadda dadku is weydiinayaan waxaa ku kala khaaq yidhi beelihii isgacalwaasan jiray sacad yoonis muuse ismaaciil bari iyo weliba duulkii dhulbahantee ee ka wada ceelayay meelo badan oo ka mid a gobolka sanaag in la wadi jiraba arrintaasi ayaa haatan noqotay mid laxaha sare sii koraysaa maalinba maalinta ka dambaysa goorsheegba goorsheegta ka dambaysa iyadoo ay waxgaradka waayeelka wadaadada wabinada wahaabyada waraxyada iyo wixii raacay ee kasoo jeeda beelaha garxis ay hore ugu baaqeen inay soo dhoweynayaan maamulka lagu cubulcaabulay bariga gobolka sool gaar ahaana maamulka uu hor udulubo hebelkai firdhiye intaa warranay waxaanu ku darna ma ogn xuwaydiin ogaal ka sheena mxamedaalndtan kulanti dambenabadglyoyunolla jaan qaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga intarnetka ay faibr optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanaayo hadalba gam hagarle'ii ku isticmaal social midiyaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo onlin gemiska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo